أنا سفر كان وحو أها وفتي وهو قامن هي مدح منك حقين كوبات دولة كوبلات كجبلان وأنك سوك عتني مقالة كشمايو مقالة نيروبي عالواق وشيت كنا وحو أها سدح قضب قضب كوبات مادام أكتمس وقت جيدي ودماضي او اي كبا حيسو دقمدة عالواق سيدي الله هنان لها ابنك دقمدة عالواق او اي اولا وريقي لهيد دولة فدرالك اها يا دولة كبالتك جبلان سيدات كاس ابنك ود الله سوه او اي سن او دي يعمن قضب قضب كاس وها قضب كلاواد وحوها انان اكور قلنو عيدا كماشا كسوغن محو حالد أبنجة ديار جروجة يقاب كل ديارين لها أيضا كاس إن أي لو ريجان ديجان كأبنجيس قطب كل بعد نكاس وها قطب كسد حد وها وكور جلد ما ملكة يقاب كدقمة الله ورمان لها هذي وحبرشت هاي هذي تهاي عفمات هذي جناحس تهاي كدقمة أبنجة إذا يسيستم كذا ayadoo difaaca guud uu gooni yahay haddana amniga gudaha in laga shaqeeyo maamulka iyo sistamka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo waxa la qabanayana wax cad ay noqdaan oo degmada laga shaqeeyo hadday noqon lahayd in la xoojiyo ciidanka booliska la habeeyo saldhigga booliska la xoojiyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubaland iyo kuwa federaalka labadaba muxuu ahaayey ee la sameeyo garsoor ama maxkamadihii la sameeyo si dadka ay u helaan meel maxaan ku dhahdaayay wixii dacwad qaba ay ku kala baxaan in la hagaajiyo degmada iyo xafiisyada iyo sistamka in la hagaajiyo barnaamijkaas oo aada loogu kuurgalahayo arrimaha dadweynaha ku nool degmada ceel bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo